جنرال أدوا يوسف راجي إيه مدحوينها الدلك إريتريا أسيس أفواركي لبدو دوبا وحي ديدين قرشة لغوير لها فرماجو يغونا قرشة هاسكدي دي حسن شق محمود إيه مهد محمد صلات قرشة هاسي إسيدة لو دجي إسيدة يوفاشلين هل كان يعني كوغو سوق بنتنا هدي أي تاي مركي أغو ريسي وعد صوب وقتي چانال كينا نغو صوبير سبسكرايب دي غنبالي الكفرو لايك شير يقيب تا كومنتيغا إن فكر كاغا دي نغو ريبتو هنغا إلابين ورانا دياد نالي جوكتو واد كومات سنتا لي جوكتان كاغا لايك دي موقالكا غروبية دا واتساب كي فيسبوك اينات كوسي شير غري سو ايان كار جينيا حوغا حساسيا او صوب بحيا ايا موجانيا ان جنرال ودوا يوسف راجي و اسكد دي دي ان وير لغو قادو محمد عبد الله فرماجو غورغا او كدغن يحي مغالا دا عاصمة دا اي مقدشو وعانا سيدو كالي قوان كان لمي دا قاتي مدحوينها دالك إريتريا أسياس أفواركي فرماجو وحا جرا داد بادان او عيل سياسيات او قبا او كسوغن قدها دالك يدي بادا كواسي او فرماجو انتي حفيسكو او جوغي او اركيين ان دي باد توين ووين او جيستي سيدا درا ديدنا ايتهاي ان حد لغا ارغوتو ما داما مغالا دا عاصمة دا ee Muqdisho uu weli ku nool yahay hadaba waxa dadka qaar ay isweydiin karaan sidee farmaajo loo weerari kara isagoo ah madaxweyne dalka Soomaaray dad badan ayaa ku eedeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dil gaaray dhowr jeer madaxweynayaashii isaga ka horeeyay sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo waliba masuuliyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro iyo xubno kale oo mucaarad ahaa oo dhowr jeer madaxweyne farmaajo uu u digay isla markaana u sheegay in dawladnimada cid loo joojinayo aysan jirin hadaba general Odowa Yusuf Raage waxaa la ogaaday in bilo ka hor uu soo gudbiyay warqadiisa istiqaalada ee shaqada tagista isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inuusan la shaqeyn karin ayuu fahmay laakiin Xasan Sheekh ayaa ka codsaday sida xogaha la xaqiijiyay ay sheegayaan in markaasii generalka uu sii joogo shaqada uu sii wado isla markaana qof isaga uu ku kalsoon yahay uu raadinayo madaxweynaha waxaa sidoo kale meeshaas ka soo baxday in ninkii farmaajo shaqada uu keenay ay arkeen shaqo wanaagiisa ay arkeen nin dhalinyaro ah oo karti leh oo aqoon leh inuu yahay oo farmaajo uu soo xushay waxana la tilmaamay markaas kadib in ay markaasii macquul ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ama dadka isaga ka hoos shaqeeya ay dalbadaan in farmaajo weerar argudasho ah lagu qaado dad uu ku jiro Daahir Cali Soo ayaa yiri farmaajo weerar waa lagu qaadi karaa hadda oo dhalinyaradii uu ku dilay xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa loo aargudi karaa taasi oo dadka qaar ay u arkeen inay tahay baaq uu dirayo Daahir Cali Soo oo ku aadan in dhalinyarada qoryaha wata iminka ay weeraraan guriga farmaajo farmaajo waxa uu degan yahay meel nabadgelyadeeda aad loo ilaaliyo ilaahay ayaa nabadgelyo gacanta ku haya waa agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cade ee magaalada Muqdisho meeshaas meel u dhow waxaa degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa degan siyaasiyiin rugcada ah oo inta badan siyaasadda iyagu mucaarad ahaa ee farmaajo xaqiisa marka la eego halkaas ayay deegaansadeen qaarna waxay jiraan xagga leedo oo ay degan yihiin maxamed abdullahi farmaajo maadaama uu isagu nin geesi yahay oo dalkiisa ku nool dadka qaar waxay u arkeen in maxamed abdullahi farmaajo xilligan uusan wax walwal ah ka qabin in dhibaato dalkiisa hooyo loogu dhex geesto sidaa daraadeed madaxweynaha dalka Eritrea Aziz Afwerki ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday ciidamadii loo toobaray Soomaaliya ee 5,000 ahayd sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay dalka Mareykanka wuxuu yiri Aziz Afwerki ciidamadan waxaan ka baqayaa in lagu weeraro mas'uuliyiinta dawladda ka soo horjeeda wuxuu qariyay malaha Xasan Sheekhna afkiisa ayuu ka sheegtay wuxuu yiri ciidamadan guud ahaanba waxa ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed Soomaaliyan u toobaray Al-Shabaab inay la dagaalamaan ugu talagalnay annaga uguma talagalin in farmaajo lagu weeraro uguma talagalin in Xasan Cali Khayre lagu weeraro uguma talagalin nabad iyo nolol dadka taageersan ee odayaasha ah ee haweenka leh ee dhalinyarada leh ee culimada leh ee aqoonyahanka leh in lagu weeraro sidaa daraadeedna waxa arintaas ay caqabad xoogan ku noqotay Mahad Maxamed Salaad iyo waliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kale ee la shaqeeya Damo Jadiid oo iyagu halkaasii ku soo afjaray qorshahoodii ay ku doonayeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay weerar ugu geysto hadaba farmaajo markii xafiiska uu joogay qofkii nabadgelyo ku jooga magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo qof uu ku xadgudbay lama arkin laakiin dadka dawladdii inay dumiyaan rabay oo qaran dumisku u arkay oo dawladda shisheeyay inay gadaal ka riixayaan ugu arkay
ayuu weerar ku qaaday maxamed cabdullaahi farmaajo, taasna soomaaliweyn oo dhan ayaa ku weeraray. Tusaale ahaan, hadda Damo Jadiid waxay leeyihiin qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel ayaa weli taageersan farmaajo, intii kale waa ay ka soo hareen, iyagoo leh qabiilada la heebsooco, qabiilada Soomaaliyeed ee la dulmiyey, qabiilada Soomaaliyeed ee point five-ka lagu magacaabay in ay yihiin kuwo weli taageersan farmaajo. Weli qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Damo Jadiid ayaa baraha bulshada arrintaasi ku wada. Laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo ee dad kasta waa ay og yihiin inuu yahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa madaxweyne ay taageereen qabiil kastoo Soomaali ah, ma aha hal qabiil, ma aha laba qabiil, ma aha saddex qabiil. Qabiilada Soomaaliyeed aad bay u tira badan yihiin, deegaano kala duwan ayay degaan, waana ay wada taageeraan arrintaasi oo guul siyaasadeed u noqotay farmaajo. Isla markaana markii xafiiska uu ka tegayey loo ooynayay oo dadku u ooynayay aysan ahayn dad beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha ah, waxay ahaayeen dad kasoo jeeda meel kasta oo Soomaali ay degto. Hal qabiil maah, laba qabiil maah, shan qabiil maah, toban qabiil maah. Waxa ay ku arkeen waxay tahay farmaajo inuu lacag gurigooda ugu geeyay maaha, farmaajo maaha inuu wax walba iyaga siiyay, laakiin farmaajo wuxuu muujiyey in uu helay kalsoonida dadka Soomaaliyeed, ducadooda inuu helay, inuu helay baraarujintooda, inuu helay wax kasta oo tala ah oo ay u soo jeedinayeen. Haddaba xoogaha marka waxay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad uu weli isku dayi karo in uu ka aargutay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama Mahad Salaad hadda awood xaddaafa gacanta uu ku hayo oo xitaa la leeyahay milkiilayaasha dowladda isaga ayaa ku jira, isaga iyo Abshir Bukhaari, nin lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo la siin doono kursiga uu u diiday Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaad kale. Haddaba siyaasadda Soomaaliya marka aad fiiriso, qofka markii awoodda uu gacanta ku hayo wax walba oo qaladaada oo uu sameeyo dad ayaa ugu sacabatuma, dad wax kastoo wanaag aan ahayn oo uu sameeyo dad ayaa ugu sacabatuma. Lama oga weerarka la dilo qorsheeyay farmaajo, laakiin kuwii laga cabsida qabay waa la fashiliyey. Jeneraal Odowa iyo Asiyaas Afwaarki ayaa fashiliyey. Asiyaas Afwaarki, Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid wuu ogolaaday in dalkiisa uu yimaado, wuu ogolaaday in Asiyaas Afwaarki uu arko dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la tababaray. Asiyaas Afwaarki wuu ogolaaday in ummadda Soomaaliyeed ee walwalka qabtay walwalka laga saaro. Laakiin Asiyaas Afwaarki wuxuu diiday in ciidamadaas layska soo wato, hadhow dad lagu weeraro, ay ceeb la kulanto dowladdiisa oo la yiraahdo ciidankan waa kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Eritrea taariikhda Soomaali waa ay maalgashatay Eritrea oo kaalin weyn ayay ku lahayd in madax bannaani ay ka qaadato Ethiopia. Sidaa daraaddeed Ethiopia waxay xilligan u aragtaaba in heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Eritrea wax weyn uu yahay. Farmaajo isaga ayaa soo celiyay xiriirka Eritrea, waxaana loo arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriirka uu soo celiyay in uu danagaara ka leeyahay dictatorship, waaye nin dictatorship uu ku xirtay iyo waxyaabo kale ayaa la dhahay. Haddana markii la arkay 5,000 oo askari oo la tababaray oo la qalabeeyey oo Eritrea maanta ay leedahay wax walba waa u diyaar, dad badan ayaa farxay oo yiri farmaajo waxaana annaga u jeedin, ayuu isaga arkay. Dabcan waan arki doonaa xaalka imeesha uu ku dambeeyo muuqaalkan. Hadii aad dhameysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. قيبتا كومنتيغا حرا يا توتا هي فكر كاغا يا نغلا وداي كرتا ماتسنت.